السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شو هذا سحبت ده فيسبوك وعو فرحات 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 الله دي سودوا هذا ترجمة
هذه بولادي وعدي بنجرها القمة يو إمام عبد الله فرماجة لدينو الحمد لله وهذه السلام يا ما شاء الله تبارك الله سودا وهذا سي شير غريا ان شاء الله باذن الله كريم هيستا على سي كو اكتاي مرك وهذه السلام يا سودا وهذا سودا وهذا ما دعاوى وفرحت فرحت يغوى ند واي ما شاء الله تبارك الله سودا وهذا سي شير غريا marka waxa waayay umada Soomaaliyeed meel walba joogto hortu waa salaama ya gul iyo gobanimo aan leeyahay waxa idin leeyahay gul iyo gobanimo waxa idin leeyahay maasha Allah tabaarakallah Soomaali afarteeda gesmant waa laga farxay alxamdulillaah shukr rabbil alamin albuxoolahayna ana kaan lahayn keen weyn ugu haysatay yaani alxamdulillaah shukr rabbil alamin ilaahay baadis waay wixii oo ducadeena iyo dadaalkeena ee Soomaalinimadeena madaxweynaana yani qudbadiisu waa dhageystay madaxweynuhu waa mahadsan tahay garabkaada taaganahay maalin walba dawladda garabkeeda taaganaan ka dawladana anfaceyso dadnima anfaceyso walaaltanima anfaceyso waxa anfaceysa qaran Soomaaliyeed Kenya maanta saa ugu raaynay haday baqbaq kale keentana Soomaaliya Soomaali baale Soomaaliya Soomaali baale marka waxa laaya italiani hubesta ta hariqda kenya oo hastaya italiani hubesta ta hariqda han ku digay italiani hubesta ta hariqda ta han ku digay asi ataren ka ku saharay sida han turyo wade atoba halas ahanata harigday gutal atoba halas ahanata harigday gutal ragin gari hiska to hoktem bawa hatulki ekenya tabarlahay okay tabarlahayaya tararaha wada hawa halehistume yani kenya tawar maayso tararaha wada hada hawaran dashalay uceedhesay adunko hasirahan wadamada dagaalka diyaarka hasiraha maxamed habaajiyano hada soo hada shikeen rak hadaytay hada xarakaata sameysa caawa badayn waa nolol xukumay alxamdulillaah shukr rabbil aalamiin soomaaliya waxa laa gul iyo gobanimo waxa way hada wada jir sameeyno hada maanta sa wada jir u sameeyne dawladdeena garab kugu istaagnay meel walba wixii ku jira ka soo bixinay oo shashay oo shaqaska iska reebnay waa aragta farxadda farxadda iyo reerreentan helday caalamka waa nala warhaya alxamdulillaah soomaali ma dhimani way nooshahay damirkeedu waa nool yahay dadka soomaaliyeed soo dhawaada si sheer gareeya caawa waa farxad dadku wixii ku kala maqan yihiin waa ogahay waxaa leefka waxa uu maqan yahay xamar banabaxa iyo waxaas ka dhacaya in magaalooyinka dhanba iyo xabadaha la ridaayo meel walba tuulo iyo degmo maanta sidoo loo faraxsan yahay caawa maasha allah tabaarakallah cawaala ninkii damacsha waa dilna waana ka cawaala kama dheedheelno ciidda iyo calanka kama dheedheelno soomaali haddaanana mucaarad iyo muxaafad waa loo midoobay soomaalina waxaa leeyahay meel walbo joogtiin shacabka soomaaliyeed waa mahadsantiin meel walbo joogtiino
soomaali weyn waa mahadsantaa, maasha allah tabaarakallah, rag iyo dumar iyo caruurba kulli waa mahadsantiin. Saa isku garab istaagnay, saa qadiyadayna yani u ilaashanay, kenya saa ula dagaalanay meel walbo, halka midda dhex degan soomaalida dhex degan ha ahaato, midda kenya joogta oo dhex degan ha ahaato, midda jabuuti iyo jigjiga degan ha ahaato, tan soomaaliland degan ha ahaato, soomaaliya soomaali baa leh. Ninki kala soocwado aday taladii ku segtay sidaad moodaysa mahe warhooy soomaaliya soomaali baale. Aanoo baxna mar hore dadka oo isqhilaafsan oo loo jeen siday u moodayaan ma aho. Soomaali waxay gob ku tahay ee gobonnimo ku tahay, markay qadiidan oo kala timaado kama dhedhesho, waa midowda, way gacnee isqabsataa dagaalna haddii yili yirahno gacnee isqabsataa, shasheeye hadda soo galo inta kale waa asjijidno aas waxaynu yacni dad soomaaliyeedaan ahnay, dad soomaaliyeedaan ahnay, haddana waa leeshiiha, meel kale ma tagno, dagaankiya wada leenahay alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin. Marka waxaa leeyahay kenya hataa hadday dagaal kici karto, markay u taalaa baddayna unuka gacantayna soo gashay alxamdulilah shukri rabbilcaalamiin. Xalfadaha socdaana iyo maasha allah tabaarakallah, hambalya idin leeyahay, hambalya hambalya, nabad iyo nolol waxaa leeyahay hambalyo. Madaxweyne maxamed cabdullah farmaajo waxaa leeyahay salaan saro, waxaa leeyahay inta la shaqayso mahdi guuleed, muna sharmo, yacni ninkii dhinta allah u naxariiste maxamed siciid mu ahay allah u naxariisto, waa ku fiicneyd maanta inuu nool yahay. Wallaahi farxaddan maanta shaqada uu qabay jisaakallaha qaar, ilaahay waxaan ka baryaa meel ka farxad badan oo janna ee allah ugu bishaareeyo, jannada allah ugu bishaareeyaa ka farxad badan adduunyada. Marka waxaa idin leeyahay, waa idin salaamayaa guul iyo gobonimo intaas usoo galay, marka farxadda inii la qaybsadaro waxaa idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.